ارقاد الصومالي وقيب قلي استدعوه محكمة عدالة ادونك ايه هو قامين الرئيس الوزراء كحقانك حكومة فدرالك الصومالي مهدي محمد قولاد قدر ايا كلان لقعتك عليها سرقة محكمة عدالة ادونك مستر فليب غوتيرا كلان كايا قوصة لسنان لما يسترك ديار قروغة صوبان ديقادة قرنقسك الصومالي ايه كو ادن دعوه حر عليها قود ايا قرنك سليمان محمد محمود اوور باهنت الله الله ايا كور بحي كلانك ايشان محكمة عدالة ادونك يساقو تلمام ان دولة الصومالي اي سيد بوحدة اقود ديار قرودي صوبانيقد الدعوة دي سعودان تي انت قد حيشان يتوانك الى افر راتنك مارسو ايا قرانة شرعية دي ايكم متلي الدعوة دي ايا قروضين تكتها محكمة عالمية عدالة ادونك دولة فدرالك الصومالي وحيقوه لسعود حق اهانشها قل دعوة دي ايا قرانة شرعية دي ايكم متلي الدعوة دي ايا قروضين تكتها محكمة عالمية ادونك اي عدالة دي مانتو اي تاريخ دو تهي كوي توانك بيش سدحاد لابد كوني كوي لاتنك وبدي وهجاميني ريزول كحينك صوماليا مهدي قولد oo ay kamid ahaayeen xubno kala duwan ee dawladda Soomaaliya u soo xishay inay ka qayb galaan dhageysiga dacwada Soomaaliya kala dhaxeysa dawladda Kenya waxa ay saaka booqdeen kaaliyaha sare ee maxkamadda cadaaladda adduunka ujeedada booqashadeena maxkamadda iyo la kulanka kaaliyaha sare Mr. Philip waxa ahayd dhameystirka diyaar garowga aan ugu jirno dhageysiga iyo ka qayb galka dood afeeda dacwada Soomaa dacwada badde ee Soomaaliya kala dhaxeysa dawladda Kenya waxaan ka wada hadalnay nidaamka ay dacwada u dhaceyso iyo qaabka uu u dhici doono dood afeedka maadaama maxkamadda ay go'aansatay in ay qaadato nidaamka heybarka ah oo isku dhafan oo ah in dadka qaybna uga qayb galaan si person ah maxkamadda hoolkeeda ay galaan qaybta kalena ay si banaanka virtual ah uga qayb galaan dacwada. Wada hadalkeen ujeedadiisu wuxuu ahaa inaan dhameystirno preparation-ka iyo diyaar garowga maxkamadda loo dhageysiga dacwada wuxuuna ahaa booqashadeena mid sidii loogu talagalay u dhacday wafdiguna ku guuleystay ujeedadii iyo la kulankii Mr. Philip. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in wafdigu uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka uu diyaar u yahay ka qaybgalka iyo dhageysiga preparation-ka uu dhameeyay oo dhameystirmay annaga oo ku kalsoon qareenadeena iyo doodaha la jeedin doono oo ay bilaaban doona 15 bisha ilaa 24 bisha socon doona waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala inuu guuleeyo adinkana waxaan idin weydiisanaynaa dhamaantiin inaad ducada iyo garabistaaga intii loo baahnaa aad ka qayb qaadateen wabillahi tawfiq Muuse Maxamuud Jiiso Star TV Muqdisho.